xoogagga wadaniyiinta oo sheegay inaysan waxba kama jiraan ahayn waxa baraha bulshada lagu faafiyay ee wiilasha Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega ee u dhaxeeyay waxayna saacadihii la soo dhaafay ay soo duubeen muuqaalo ay baraha bulshada ku faafinayaan ay ku beeninayaan dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega dhinaca kale madaxweyne Qorqor ayaa safarkiisa kadiska ah gaalkacyo waxa uu muuqdaa mid lagu qaboojinayo kacdoonka shacabka ay uga careysan yihiin dhalinyarada ku maqan gacanta dawladda ee xogaha kala duwan ka soo baxayaan joogna waa been waxa la sheegayaa waa been anagu elektariyan joogna wax meel loo qaaday male dagaal cid ku dhimatay male dagaal cid loo qaaday male elektariyan joogna tababarkina waa naloo xiray wax dadka istajeen hada telefoonka waxa iska leeyahay elektariyan iska la sarkaala aan ka qaaday Facebook ka kacsaday marka hooyooyinka been u sheegay cid waxa sheegaysaa waxaan leenahay waa beeninayna waana beenan leeyahay xeradaan ku dhex jirnaa idinka soo waxa idinkala soo hadlaa marka waa been waxa dhimashada magacyada la sheegayo leeyahay waa dhinteen anaa kamid ah anaa ku jira wax ka jiraana ma jiraan waa been hooyooyinku ay istajeen tabarka waa noo dhamaaday waa noo xirmay insha Allah bismillaahil kariim waa soo baxaynaa amarka dawladda la sugaynaa marka alla istajiyo